dowladda Mareykanka ayaa si kulowl uga hadashay go-aanka dhowaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee muddo kordhin ugu sameysay madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo. Bayaankan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa lagu sheegay inay si aad uga xumaadeen qaraarkii dowladda federaalka ahaa ee Soomaaliya oo lagu ansixiyay muddo 2 sano ah oo lagu kordhinayo muddo xileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka. Waxaanu horey ugu celceliyay inay muhiim u tahay nabadda iyo xasiloonida baarlamaanka iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ay gaaraan heshiis ku aadan sidii hore loogu sii wadi lahaa geeddi-socodka doorashada, ayaa lagu yidhi bayaankan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Bayaankan ayaa sidoo kale waxa uu Mareykanku ku celceliyay in marnaba aysan taageeri doonin muddo kororsiga doorashooyinka ee isbarbar socda ama geed socodka hal dhinac. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale sheegtay inay hindisaha sharciyeedka muddo kordhinta oo la dhaqan geliyay ay caqabada halis ku tahay wadaxaajoodyada, ayna mujaxabinayso nabadda iyo ammaanka Soomaaliya. Bayaankan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa dhanka kale waxaa lagu sheegay inay Mareykanka ay dib u qiimeyn ku sameyn doonaan xiriirka la leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana jira waxaan dib u qiimeyn ku sameyn doonaa xiriirka labada geesoodka ee aan la leenahay dowladda federaalka, taasi oo ay ka mid tahay in la macaamilka diblomaasiyadeed iyo caawinta, ayaa lagu yidhi bayaanka Mareykanka. Mareykanka ayaa ku hanjabay inay adeegsan doonaan dhammaan wadiiqooyinka ay ka mid tahay cunaqabateynta iyo xanibaadaha dhanka fiisaha dalkugalka ah oo lagu soo rogo. Dowladda Mareykanka ayaa ugu baaqday dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay dib ugu laabtaan wadahadallada ay xalka gaaraan hanaanka doorashada. Bayaanka waxaa ugu dambeyntii dhinacyada kala duwan ay ugu baaqday inay si xakameeyaan ayna ka fogaadaan ficilo la dhinac ah oo sii hurin kara xiisadaha, islamarkaasna mijaxaabin kala geeddi socodka dimuqraadiyadda iyo hay-adaha Soomaaliya iyo hanaanka Soomaaliya. Hadalkan dowladda Mareykanka ayaa kusoo beegmay xilli uu xalay madaxweyne Farmaajo uu saxiixay qaraarkii muddo kordhinta ee baarlamaanka uu ansixiyeen.